ilmo wada lagu koriyay waxaan warafahay in laga ma faaide ilmaha wadada laga qaado dadweynaha ku nool waaxda koowaad ee general liqliqato ee degmada kaxda ee gobolka banaadir oo dhawaan cabasho ku aadan godka nurboro u gudbiyay maamulka degmada kaxda ayaa maanta ka mahadceliyay in godkaasi laga saaro qashinkii iyo geedihii gabaadka u ahaa tuugada iyo wax kasta oo amni darro horseedayay shacabkan ayaa ku amaanay maamulka degmada in meel bannaan ah oo aysan cidina ka soo gudbi karin laga dhigay godka nurboro waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi meeshaan nurboro waa la yidhaahdaa xaqiiqa waxaan dhihi karnaa wax noolola kama jirto dadku waa iska nool yihiin jid hadduu ruux dhinta meel laga bixiya ma leh haddii raashin ama nolol kale uu rabo inuu ruuxi guriga keensado si fiican meel u keensado ma leh wareer fara badan buu shacabku ku dareemayaa marka waxaan alla subxaanahu watacaala kadib codsiga ilaahay aan ku codsanay inuu waxaan noo hagaajiyo oo noo yacni noo yasiro kadib waxaan codsanaynaa in jidkan la furo oo maamulka gobolka u furo maamulka degmada u furo wax kasta haddii shacabku uu rabo inuu qabsado ma qabsan karo ilaa awood la helo ama awood maamud la helo ma qabsan karo marka awooddaas yacni dowladda in lagu furo jidadkaas ayaanu codsanaynaa maamulka ilaa maamulka degmada ilaa guddoomiyaha gobolka fariin in laka gaarsiiyo oo musiibadaana laka bixiyo oo aan wadooyin helno waxa waaye laba boos amba hal boos nin kale waxaa uga qaalisan isagoo rubaca ugu hero marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa wadooyinkan in la bixiyo oo basiibo ah oo tuugaduna ugu soo gabanayso oo jidadku ay muxuu ah maraynin mathalan habeen hor oo kale iyagoo tuuga irsanaya ayo iyagoo faalku wato ay meesha ka galeen si lagu soo qabtaa la waayey sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka banaadir kan degmada kaxda walaalayaalow in jidadkaa naloo furo haddaan nahay reer godka nuurboro wadada haddii ay degmada kaxda guddoomiyaha degmada madaale waxaan ka codsanaynaa in waddo oo noo furo sida amni oo lagu helaa dowladda gobolka banaadir dab hadduu kaco meel nalaga soo galaayo ama meel dandamis uu ka dhacayan lama hela malahan habeen hore moobeella la dhacay amni dara awgeed waa waddooyin la-aan darteed marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha qaxda madaale madaxda xasan sheekh in inoo furto waddooyin waxaan ka codsanayaa gobolka banaadir madaxdoo dhan madaxweynaha kolle guddoomiyaheena kulli inay noo qiimeeyaan na tixgeliyaan waddooyinka inoo sameeyaan oo amniga inoo hagaajiyaan annagana aan diyaar u nahay inaan garab siinno degaankeena aan bilanno aan u taagannaa mar kastaban oo degaankeena aan quruxsanaan u taaganna mar kasto faarax bashiir maxamed guddoomiyaha waaxda koowaad ee yaraa liqliqato iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada kaxda ayaa dhankooda ka hadlay cabashada uga timid bulshada iyo wixii ay ka qabteen guddoomiye meeshaan waxay ahayd god qashan oo runtii shacabka degan degaankan ay ku dhib qabeen tuug iyo wasaq iyo caafimaad darree ka jirtay maadaa ka gaartay guddoomiyow maadaa ka gaartay waan dugnay godkii shaqadii aanoo dirtay waan qabannay godka maanta alxamdulilah waan taagannahay quruxdiisii iyo wanaaggiisi waan noo jeednaa godka wixii ka dambeeyo dhan waddooyinku way xirihiin guddoomiye shacabkii deegaanka way cawdeen waxay ka cawdeen waddola'aan iyo amni darro amni darrada marka waxaa keenay waddola'aanta masaajidu waa la geli waayey runtii haddii gabar umasho meel la marsiiyo waa la waayey meed maanta haddii xaafadda ka dhaco meel la maraa la waayey xataa mooto bajaajtaa geli la waxay arkeen dhibaatada ee leedahay jidka xiran inaan isku mid ahayn jidka xiran iyo jidka furan marka waa ku qanacsan yihiin dadka waa shacabka halkaan wada taagan oo jididkaas oo maanta taagan dhahan jidka nala furo annagaa rabno annagaa halkaa u taagan waa ugu mahadcelihayna annagana waxaan nahay maamulkii degmada oo nooga wareega guddoomiyaha degmada waxaan u taagannahay halkan inaan furno jidka iyo jididka la mid ah marka qof walbo waxaan leenahay halkan jididka degan oo jidka iska bannay oo iska fur inta lagu imaanin oo cagcagaf lagaa gelinin jidka iska fur adiga bannay annaga cid aan ka rabno dhaqaale ma jirto cidaan wax kale ka rabno waxaan rabnaa degmada kaxdoo qurux badan jididkeedna furan yahay shacabkeedana qanaacay ku joogaan intaasaa ka shaqeyhaynaa guddoomiyaha degmada kaxda ee gobolka banaadir cabdulaahi sheekh oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la banneeyo waddooyin bulshada u fududeynaya nolol maalmeedkooda isagoo dadweynaha ka dalbaday inay arrimahaasi kala shaqeeyaan shacabka inta ugu badan nuurboore waa lagu celcelin jiray nuurboore wax ka dhaceen godkiiya wax lagu dhacay meeshaa waxaa fadhiya haddana waxaa ka dhacay se waxaa rajaynayaa hadda intii ugu dambeysay
لامها أمنية مامور كسيف عن سوق عشان يقول كان يهوشي سين لجو جوليسته وددنا لجو جوليسنا وحان ربع دتك ودد عند الجن وأسي قانان قفك ودد كوجر ويا قانا أعطوا طريق حقه النبي صلى الله عليه وسلم عليه عفوا والد أبو أدر صاحب ودد فر أديك وريك هاي وحكا عسنينا هدا ودد أديك عند الجن تهاي الماء ودد لجو كريه وحان ورف هاي لجو مفائدة الماء ودد هلاجة قاضي أبو أديك أنا وحكا عسنيا أنت عليه الهدول كي أجاه اللابي قبرتي ماشي كل رتاع لجاه اللابي een qof haaraan lagu ma anqariyay wadada in la dago waa haaraam diiniyan qodaxin laga qaado ajir la isku siinay waa haaraam bataatan wada in la dago waa bulsho wax ka dhaxeeya hada wadooyinka in la furo waa waajib wadadan hadaan furo waxa inii soo baxaya bilicda guriyihiina waxa soo baxaya bilicda wanaag muxuu ahaayay dhismayaalka waxa inii fududaanisa ambalaasta inay inii imaado waxa inii fududaanisa adeegina laamida ka doonataan wax kasta inii fududaanay nolosha inii sahlanaanisa hada waxaan codsanayaa شعب كان وحان كعد سنة مركو بادي مر لباد سانة وغلاص وقيب قادتين لحدي كله مدانا إن أنا قلقيب قادتان إن جون عقف كينين إن جون وحب كينين ماشي واحد كويا لو على ميري جين كذا أبدا وأنا قانا وددي وأنا قانا كو وددي دجن وينو إسنا قانا وحب يينا كل حشانين إلهي بواحد لك حشود أقوين أنت الله كحشوتان أنت الله كحشوتان الله كبغدان ولا لك وددي دجنو إلهي وحك عقبرينا وحك خير بدن إنه كسيه نبي يقول حوله صلى الله وسلم عليه إجمالي طلبة مالك خير بدنا هلا أرزاقك خير بدنا هلا شعبك وضد أفر أشهدنت قارئاً أي عمرجيجي إلى قيب صدي الذي يسنو ويقصون النقطة الله إله أن مكانك وعد هدي أربط تبدوي بفي عنتاي قارئ أي هلك أي دب الذي يسنو فين بوي فيري أولي القارئ ee shalan ku shubay oliye maba ku tirtee oliyeenka hadda socdo hadaan anaga mechanic nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mise maashid miya Emirates Oil oli aanahin gaariga ka kusmi